salaadu waa tiirka labaad ee diinta islaamka ay ku dhisan tahay. masaajidaduna waa barkulanka muslimiinta ay ku gutaan waajibaadkooda salaada. sida aan ka soo xiganay website-ka Albayaan Daily ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, waxaa lagu qiyaasaa masaajidada ku yaala dunida 3.6 milyan oo masjid. haddaba waa kuwan 10 masaajid ee ugu waaweyn dunida. 10 Jama Masjid waxa uu ku yaalaa caasimadda India ee Delhi. masjidkan ayaa leh taariikh fog. masjidkan ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Jahannuma. masjidkan waxaa la dhisay 1656. masjidkan ayaa waxa uu awoodaa in halkii marba ay ku dukadaan 25,000 oo ruux. 9 Baytul Mukarram waxa uu ku yaalaa magaalada madaxda ee dalka Bangladesh ee Dhaka. masjidkan waxaa maamula oo gacanta ku haya dawladda. masjidkan waxaa la dhisay 1968. waxa uu leeyahay nashqad cajiib ah, aadna u qurux badan. waxa ku hareereysan beero waaweyn. masjidkan waxaa halkii marba uu awoodaa in ay ku dukadaan 40,000 oo ruux. nambarka 8 Masjidka Sheikh Sayid waxa uu ku yaalaa Abu Dhabi. masjidkan waxaa dhismihiisa ay socotay 1996 ilaa 2007. masjidkan ayaa leh 81 qudbi ama minaarado. masjidkan waxa uu awoodaa in ay halkii marba ay ku dukadaan 41,000 oo ruux. nambar 7 Badshahi Masjid waxa uu ku yaalaa dalka Pakistan, magaalada Lahore. masjidkan ayaa la dhisay 1673 ilaa haddana waxa uu u qurux badan yahay sidii uu ahaa xilligaasi si la mid ah. masjidkan ayaa waxaa ku hareereysan beero aad u qurux badan, waxaana masjidkan halkii mar uu qaadaa 56,000 oo ruux. lambarka 6 waxaa ku jira Faisal Masjid waxa uu ku yaalaa Pakistan, gaar ahaan magaalada Lahore. masjidkan ayaa dhismihiisa la dhameystiray 1987, waxaana masjidka galay qarash gaaraya 120 milyan oo dollar. masjidkan ayaa waxa uu awoodaa in uu soo dhaweeyo 100,000 oo ruux. lambar 5 Xasan II Masjid waxa uu ku yaalaa dalka Morocco. masjidkan ayaa la dhameystiray 1993, waxaana ku kacay qarash ka badan 400 oo milyan oo dollar. masjidkan waxaa halkii mar ku dukan kartaa 105,000 oo qof. lambarka 4 waxaa ku jira Istiqbaal Masjid oo ku yaala caasimadda Jakarta ee Indonesia. masjidkan ayaa la dhisay 1978, waxaana ku kacay qarash gaaraya 12 milyan oo dollar. masjidkan ayaa halkii mar waxaa ku dukan kara ilaa 200,000 oo ruux. nambarka 3 waxaa ku jira Imaam Riza Shariin. waxa uu ku yaalaa masjidkan magaalada Masjid ee dalka Iiraan. masjidkan ayaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1818. masjidkan ayaa waxaa iskugu imaan kara halkii mar 500,000 oo ruux. masjidkan waxaa sanad walba celcelis ahaan yimaada 12 milyan oo ruux. kaalinta labaad waxaa ku jira Masjid Al-Nabawi. waxa uu ku yaalaa magaalada Madiina ee dalka Sacuudiga. masjidkan ayaa waxaa dhisay Nabiyullaahi Muhammad sallallahu calayhi wasallam. masjidka Al-Nabawi waxaa halkii mar iskula dukan kartaa 600,000 oo ruux. lambarka 1 waxaa galay Masjidul Haram. Masjidul Haram waxa uu ku yaalaa Sacuudi Carabiya. masjidkan sidoo kale waxaa ku dhex yaala qiblada muslimiinta ee Kacbada uu dhisay Aadam calayhi salaam kadibna Ibraahim calayhi salaam. masjidkan ayaa waxaa halkii mar ku dukan karaa 900,000 oo ruux. waa halka ay muslimiinta isugu yimaadaan sanad walba gudashada xajka oo ka mid ah tiirarka islaamka.